waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii garatay inuu extensionku halis ku yahay dadka danta dalka iyo dadka. Waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo markii u dambeeyay saxiixay inaan waddankan extension la aadi karin, noqdayna meeshii uu ku waana qaatay kaligitalisku. Waxaan dhegaysanaynay khudbada kaligitaliska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo. Wuxuu yidhi sharcigii aad ansixiseen wuxuu keenay khalkhal amni. Wuxuu eedda ku soo wareejiyey sidaan hore idinkugu sheegay baarlamaanka. Golaha shacabku wuxuu ku eedeeyey in go'aankii ay ansixiyeen uu khalkhal amni magaalada ka abuuray. Maalintiina meesha waa ka sheegnay, go'aankana isagaa u soo dhiibay. Golaha shacabka iyo meesha la yiraahdo guddoomiyahooda mursalna isagaa soo adeejiyo yiri ordaha laba sano igu dhufta, laba sano lama aqbali karo. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, kuwa badan baan maqlaa oo leh maaragtay nabadda ha la aado, nabadda qof walbaa rabta, laakiin nabadda ninka ka shaqeeya nabad darrada waa ninka laba sano oo sharci darraa raba inuu qaato. Waa ninka raba beebaha dowladda Turkiya ay noogu deeqday iyo midkay dowladda Qatar noogu deeqday inuu xildhibaanada iyo murashaxiinta ku boobo oo ku dardaro. Haddaba waxaan rabaa khudbadiisa markaan dhegaystay waxaa ka cad qodobo ay tahay in la caddeeyo inay aad iyo aad u tahay. Waxaa muhima in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ogaado inuu ciidamada qalabka sida kala qaybiyey, uma noqon karo commander in chief. Wuxuu sheegay amniga doorashada inuu wareejiyey, waxaa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo, sababtuna waxay tahay ciidamadii uu kala qaybiyey ma aamini karaan inuu taliye guud commander in chief u noqdo. Waxaan codsanaynaa ciidanka sida uu dhan yahay, ma aha kan doorashada keliya, kulli inta kalena in ra'iisul wasaaraha loo dhiibo. Lambar labo, waxaan codsanaynaa oon caddaynaynaa oon idiin sheegaynaa inay aad iyo aad muhiim u tahay inuu qoro warqad uu ku caddaynayo amniga dalka iyo midka doorashada inuu wareejiyey si teendhada afisyoona loogu laabto. Midda saddexaad, arrinta ku saabsan oo ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan u sheego dhammaanteed meel kastay joogto, muddo kordhin dambe madaxweyne dambe waa inuusan ku dhiiran. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaataa in muddo kordhin sharci darra ay dhali karta 20 sano gardarro ah, 20 sano kadib dib intii la burburi lahayna hadda intuu fudud yahay in la iska qabtaa fiican. Waxaad ilaaliseen dastuurka ciidamada ku jira sayidka hoostiisa, waxaan u sheegayaa waxaad ilaaliseen dastuurka, waxaad ilaaliseen sharciyadda. Yuusan kaligitalisku been idiin sheegin. Beerla xawsiga, kelmadaha macmacaan, marka runta laysu sheegayo wadahadalka lagu jira madaxweynuhu ha sheego. Tanaasulka uu afka baarkiisa ka sheegayo marka la taagan yahay golaha tanaasulka looga baahan yahay ha sheego. Markuu xukunka boobayo ma sheegayo, markuu ku dhaaranayo taangiyada ma sheegayo, markuu ciidamada soo diranayo ma sheegayo. Kelmaddayda u dambeysa waxaan u jeedinayaa ciidamada qalabka sida dhinac walba ay jiraan, dalkan dastuuru ku taagan yahay. Qori qof wata kuma taagna, qori la soo baryo kuma taagna, mid qabiil kuma taagna. Dastuurka aan ilaalino.